Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kulan haboon daawadayaal idilahaan tiinba meel walba aad daafaa dunida naga daawanaysaan. Halkani waa xarunta telefishinka caalamiga ee Star TV kulleeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan la soo gaaray waqtigii aan idin soo gudbin jirnay war waxaan dalka gudihiisa iyo guud ahaan caalamka baydii ka haynay. Warkana waxa idin la soo siin doonaa aniga Axmed Daahir Nuuxna sabka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxa ka mid ah: madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xarigga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey xarunta ciidanka dabdamiska ee Soomaaliland. Dawadayaal, waxa uu telefishinka caalamiga ah ee Star TV warbixin idinka diyaariyey xaaladda dadweynaha ganacsatada ee ku ganacsada suuqa gobonimo ee magaalada Hargeysa. xisbiga mucaaradka ee cud ayaa ka hadlay xarigga ay xukuumaddu kula kacday xogeyaha arrimaha gudaha ee xisbigaasi u cud. xukuumadda Soomaaliland ayaa laamaha ammaanka ku amartay inay ka hortagaan meelaha lagu xusayo sannadka cusub ee 2020-ka. shirkadda ugu weyn isgaarsiinta Afrika ayaa lagu eedeeyey inay lacaga laaluusha siin jirtay ururka Taalibaan. daawadayaal, intaas waa qodobada aan idiin hayno kuwooda ugu doorka rool leh. haatan iyo iminkana inta aan u gudagelin qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan, ku soo dhawaada qadar xayaysiisa.